سند ولبا بيشا سقالات وحا عفيس لو في ذيا قف ألا قف كي قوري شرع الدراء أهدولو دوكو سو ريديو إساقو سو مرايا سيدا قد يدا نباد قل يدا يو قدومي حافظة ديدا هدوو وحا مقالة ذا قاري سالاقو قبتاي كولان لوغا هل لايه سيد الشعب كا قريها شرع الدراء ذا خايستو قريها لوغا قاذي لها وحانا كولان كان كاسو قيب قلين أضياشا علمو الدين كا إيلامها أمان كا قيبه ذا كالدوان cid kasto oo qori xaaraan uu gacanta ugu jira inay maanta bishan sagaalad oo maanta 17 ahayd oo 30 ku dhamaanayso ilaa 31 oo wili hata 10 bari ama 5 loo raacin doona cid kasto oo qori gacanta ugu jira oo dawladda aysan u deegan gelinin macnaha marka qori gacanta ku qaadanayso inay dawladda kula ogaato qoriga ayaga haday qori xaaraan oo shaciyeysan uu soo ku ahayn falan waxa laga codsanayaa inaad dawladda u soo gudbisa waxaad u soo gudbin kartaa chiefyaha waxaad u soo gudbin kartaa guddiga amaanka waxaad u soo gudbin kartaa nyuma 10 waan wareegi doonaa xafadaha waa baaq nabadeed cid kasta waxaa loo baaqaya hadaad qori xaaraan gacanta ku haysa fadlan inaad soo cilisa sharafta iyo ciziga wadankeena sharafta iyo ciziga countydeena inaan soo cilina qoriga asaga wax inuu naga gooyma wax inoo ma tarihaa marka waxaan codsanayaa inay odayaashana kacaan dhalinyarta ay kacaan bilcaanta ay kacaan dhalinyarteena duurka xaaraanta kula jirto inay maarta wacyigelin loo sameeyo qoriha ay iska soo celiyaan annagana magacanaga iyo diintanada la tirtiray ay noo soo noqoto shacabka ayaa sidoo kale loogu baaqay in wax dhibaato ah loo geysanaynin hadday soo wareejiyaan qoryaha sida sharci darrada ay u haystaan bishii 9aad loo mareeyay in maarta ay tahay bishii qofkii saraaxadda maarta ama shacabka gacmaha ugu jira in la soo celiyo qofka soo celiyana dawladda ay talaabo sharci ka qaadin marka waa cafis loo fidiyay dhammaan wadamada Afrika Kenyana xibin bay ka tahay way soo saxiiday marka dadweynaha waxa lagu goobinayaa in arrimaha qoryaha iyo silaaxaha faraha badan ee gacmaha ugu jira ay si nabad ah u soo celiyaan dawladda iyagoo u soo maraya guddiga nabadgelyada chiefafka ama odayaal dhaqmeedka iyo culimada waxaan maartay u xaqiijineyna in dawladda aynan tilaabo ka qaadin qof alla qofkii siyaasadda haystay oo asoo cidna ku qasban soo celiyo ugu dambeyntii waxaa baaq loo diray shacabka iyagoo lagu wargeliyay in bishani ay tahay bishii la wareejinayay qoryaha sidii sharci darrada ah loo haysto kwamba huu ni mwezi wa msamaha huu ni mwezi wa kurudisha silaha kwa hiari na ndio maana tuko hapa nje, tuko mkoa wa kaskazini mashariki. Tukitoka hapa tunaelekea mkoa wa Pwani, tunaenda Hola, Tana River County. Pia tukiwa tunasukumana na huu mpango. Sasa tuko hapa, wito wangu ni wananchi wa Northeastern, Garissa County, Wajir County na Mandera County wajitolee wasalimishe silaha zao kupitia kwa chief, kupitia ofisi ya DO, kupitia station ya polisi, kupitia nyumba 10, kupitia viongozi wa dini. Ahmed Moge, Warbaahinta Star, magaalada Garissa.